جامعه بريغا افريكا فرعيدا مقالدا عيرقابا يا مناسبات بلاران وقبطي كونتنر ديو كي قلين شبيهي كلية دا مامول كي مارين تدقالها يا كلية دا علميقا براشادا كمبيوتر كو يسوغو چرتهير دكري يا دبلوما مناسبات دي ارديدو كو قلين شبيني سي اوكاد عده هول كي امام شافعي مقالدا عيرقابا وحكسو قيب قلي مسولين تا مامول كي قبل كي يدقمدا مدح دقميد والدين مسولين كي صعدا جامعه بريغا افريكا فردقي دا مقالدا بوساسا يا مرتي شرف كلي وغورين بو جامعه بريغا افريكا فرعيدا مقالدا عيرقابا علي يوسف صوري يا قدوميه كخيغان كغودا جامعه سي فارح محمود فارح جامعه كنتي وحمانتا كقلين تبينيا كنتن ارضي أي أو هلكن هرتيدا فديا شن يصدن أرضي وحقادنا يعني دكريجا أو كلا قيبسان قيبتا بي بي إيدا يو كمبيوتر ساينسكا إنتاس إن إنت كرنا وحوي أرضي ذا كرنا وا دبلوما بقادنا يعني كمبيوتر ساينسا واحد تقول على يرهمتي أذبان جوهم بليرنا هم بليو إلى هاي سبحانه وتعالى هذا النقر بقتو إن سبي عام بي هاي عند ذو برا نيا واحد هاي عند تام عدد رهمتي إن قيمة فربضن جو فديا هذا نيهين تام عدد دينا ويا كقل إن شاء الله تعالى إنت دكريجا قادتنا وحنا قلت لجرينا سي وطن او ماستر لو دياريو ان شاء الله تعالى سي سي وطن ان افر كليات بران كليات ليا كمبيوتر ساينسكا شريعه وها كو خيغتا كليات كمبيوتر ساينسكا كليات بي بي اي دا وحنو همبلينيا دمان اردده كقلين جبيساي جامعه بريغا افريكا فرعيدا ايريغابو او اسوغو جيرا سدا لا شيغاي ديريغا يو دبلوماتا كلا دوون وها با وداغ لاتيهين تودوبا كمباس او اد ميد كميدا كاتيهين او جامعه بريغا افريكا اي ليداهي marka aad cilmiga si wadaan waa qodob oo tala talada labaad aan rabaa inaan idin sheego waxaad u baahan tihiin cilmiga aad qaadateen iyo aqoonta aad qaadateen inay dhaqankeena iyo dhaqanka bulshadeenaba wax ka bedesho rabaa inaan idinku la tariyo oo qodob muhiim ah bulshada u adeega uur lahayd ba haysan cilmiga lagu abuur lahayd furuhiisana waa haysan cidna hawdo fadhiinana shaqo waa inaan shaqo abuur samaysan sidoo kale waxa halkaas hadalkaysiga kala dambeeyay xubno isugu jira boqoro taliya qaybta booliska iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadaasi waxa sanadku ma amaada ka bashada cilmiga gaaban waa lagu kadiidmaa waa arrinkii ugu horeeyay wax la yiraahdaa waxbarashadu way bilaabantaa waxa ku bilaabantaa xilliga dhareebta lagu jiro waxana dhamaataa maanta xuduudna laga furay laga raxlaystay laga boqo wax fiican baa gobolka u barateen kuna soo kordhinaysa insha Allah waxaad leelahay hambalyo waxaan joognaa waqti adag iyo xaalad adag maanta waxaan qirayaa ragan halka fadhiya inay yihiin muraayadii gobolka ardayda waxaan leeyahay aqoonyahan baa tihiin cagta taarteen dhabihii aqoonta sii kororsada qodobka labaad waxa weeyaan aqoontu waa inay noqotaa mid reebta waxyaalaha foosha xun aragnay in jaamacadii wax soo saareyso waxaan diyaar nagahay inaan keenno ardaydii si ay wax u barato waan warshada uga soo saarno dad badan oo qiimo leh oo gobolkeena wax ku soo kordhiyo waxba lama baranataan baasha laga qayn nabadgelyo aan laga shaqeeyo dugsi sare lagama qalin jabinayo jaamacad lama gaarayo qadaf fiican guriga laguma cunayo buug fiican lama qaadanayo tay lama xiranayo maayirka degmada ceergaaba ismaaciil xaaji nuur iyo barasaab ku xigeenka gobolka sanaaga naaleeyo sheekh axmed ayaa hadalo dardaaran iyo waana isugu jira halkaas uga soo jeediyay ardayda qalin jabisay qolyaha kale laanaha dawladda hadii idinka la soo ku baareeyay oo qolyahan qalin jabiya shaqaalihiina hoose ahaayeen debanaya marka ninka wax soo bartay iyo muddo badan la soo jiifay ee soo dadaalay uu yimaado de kan hore meesha ku raagay inuu bannayo wado jaamacadda bariga afrika waa muraayada gobolka aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii la dhalin karaa wax badan oo horumar la dhalin karaa fikir cusub iyo maslax cusub keena yaan ugu faraxsanahay xafladda qaaliga ardayda reer ergaabo ay ku qalin jabiyeen jaamacadda bariga afrika ay ka soo baxeen aad iyo aad baan jaamacadda bariga afrika ugu mahadcelinayaa macallimiintii maamulkii cid alaaliye ciddii ka soo shaqaysay ubaxan soo baxay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabagabadiina waxa ardaydii halkaasii ka qalin jabisay jaamacaddu guddoonsiisay shahaadooyinkoodii iyadoo ardayda jaamacadda bariga afrika fariceeda magaalada ceergaabo ka qalin jabiyeyna shahaadooyin sharaf guddoonsiiyeen maamulkii iyo macallimiintii jaamacaddaasi cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceergaabo